waxa xarunta maamulka gobolka Banaadir maanta lagu qabtay munaasabad kooban oo lagu taageerayo labadii kursi ee aan joogtada ahayn ee qaramada midoobay ee ka heshay Soomaaliya. xarunta maamulka gobolka Banaadir munaasabadan kooban oo ka dhacday ayaa waxa ka soo qayb galay dadweyne iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan dawladda federaalka ah ee Soomaaliya. gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo sidoo kale gudoomiye ku xigeenka amniga siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ayaa ujeedka halkan la isugu yimid waxa ay ka hadleen inay soo dhaweynayaan dareenkooda ku aadan in laba kursi oo aan joogto ahayn Soomaaliya ay ka hesho qaramada midoobay. waxa uuna tilmaamay gudoomiyaha in guulo waaweyn laga gaaray arrimahaas, isagoona rajeeyay in meelo kale oo muhiima Soomaaliya ay kuraas ay ku yeelan doonto. gudoomiye Madaale iyo sidoo kale gudoomiyaha amniga siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Yabo Axmed Diire ayaa warbaahinta la hadlay waxa ayna la wadaageen dareenkooda ku aadan labadan kuraas ee joogtada aan ahayn ee Soomaaliya ka hesha qaramada midoobay. guulaha isdaba jooga ay gaaraysa dowladdeena Soomaaliya waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. mar hadday ahayday arrintu degdeg oo daraad oo khamiis ah ay suuro gashay codayntii loo codaynayay kursigaasi ka mid naqashada golaha ammaanka shalan ay jimco aheeday ayaan isla habeen hore ayaan waxaan isdareensiinay inay lagama maarmaan tahay inaan muujinno hambalyadayna, inaan ku muujinno codkayna iyo muuqaalkayna. waxay ku tusaysaa marka kol haddii aan abaabulkii weynaa ee gobolka Banaadir aan ka gaarsiin kari weynay inaan ummaddii kale ee gobolkan Banaadir ka tirsaneeday ay halkan soo istaagaan saakay kuna qabsanna xaruntii aqalka dowladda hoose aan ku qabsanno isgarab istaagaasi hambalyadaasi waa guul ayay noo tahay. guuluhu waa isdaba joog, guuluhu waa isdaba joog, gobolka Banaadirna waa uu gaar, gobolkana waa uu gaar. guulaha isdaba jooga ee markasta gobolka Banaadir garab taagan yihiin waxay muujinaysaa inay maaragtay wujuudkooda, muuqaalkooda iyo codkooda iyo wax kastaba iyo naftoodaba ay u huraan guulaha isdaba jooga ay gaaraysa dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. haddii aadan dhihin qofka wax qabto, haddii aadan dhihin waa mahadsan tahay, oo qofka wax soo kordhiya aadan u mahad celin, oo aan qofka wax maaragtay aadan u muujinin, waxa waaye waad dareemi kartiin meeshaasi door ayaa ka maqan. marka doorka gobolka Banaadir markastaba waa garab taagan yahay guulahaas isdaba jooga. sida quruxda badan oo ay uga soo qayb galeen oo ay ugu taagan yihiin maaragtay dowladnimada iyo daljacaylka iyo garab istaagga dowladdooda ay garab taagan yihiin aad iyo aadaan rabaa horta marka hore inaan uga mahadceliyo waa ujeeda mudana gudoomiye sida ay u soo camireen dowladda Soomaaliyeed, hambalyo shacabka Soomaaliyeed, hambalyo midowga Afrika. dhammaan farxad ayay noo tahay inaan saakay muddo dheer kadib, taariikh dheer kadib, inaan golaha ammaanka xubin aad joogto ahayn inaan ku leenahay oo halkaas Soomaaliya calankeedu uu mar kale ka babanayo ama ka baban doono aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. waxaan leeyahay waxay ku timid hoggaanka wanaagsan ee madaxweynaha jamhuuriyadda Dr. Xasan Sheekh Maxamuud uu hoggaamiyo dalka ayay ku timid, iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo isaguna xukuumadda madaxdeennaas dadaal ay sameeyeen xaqiiqatan ayay ku timid. madaxdii horena waa uga mahad celinaynaa meesha ay soo gaarsiiyeen. deeq macalin Chino Chekey, Sab TV, Muqdisho. masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica
كاسو حواريه سوكالا قوالا هين واه قوشي واه إشا بليك تيدا انتو سو قدلان ايو هذا البقم هاقر اللي ايكو استعمال سوشيال ميديا كونا داوا ورركا عيارها ايو اونلين جيميسكا هادبا محمل سو قشو قرقاقا حافيسكاقا ايو قوب تادا شقو فضلا نقال سو حديد نمبركا قابن 121